inta badan mataanaha ayaa wadaaga hal dhalasho, balse mataano dhowaan ku dhashay California ay taariikhdu kala duuday kadib markii ay kala dhasheen waqti kala gedisan ama xitaa sanado kala duwan. Little Alfredo Trujillo waxa uu dhashay 11:45 daqiiqo habeenimo 13 December 2020 ee sanadkii la soo dhaafay, halka walaashii ka yar ee mataanta la'aa ee Island ay dhalatay dhowr daqiiqo kadib saqi dhexe 1 January 2020, waxaana u dhexeysay dhalashada caruurtan 15 daqiiqo. Hooyada oo lagu magacaabo Faaduma Madrigal ayaa sheegtay in ay la yaabtay arrinkan, islamarkaana ay ku faraxsan tahay in Island ay timid saqdii dhexe ee sanadkan cusub. Waxay iga dhigan tahay wax cajiib ah in mataanahan ay kala duwan yihiin xagga dhalashada waqti ahaan, ayay u sheegtay KNTV. Mataanaha waxay leeyihiin 3 walaalo ah oo ka weyn 2 gabdhood, sidoo kale hal wiil. Ku dhawaad 200,000 oo mataano ah ayaa ku dhasha Mareykanka sanad walba.